بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وعشر كيني لابات الليمتس عشر كيني وحن وصيد توص وقو قادن لا examples مركا أفرطان تصالي أي من بين وصيد توص وشقيننا إن شاء الله تعالى تصالي هنا كوبات نمبر وان وحالك إنو يالا الليمت x square minus 4 far by x minus 2 as x approaches to 2 sidaan aragno hadaba example keenay imi ka halkan nooga muuqday aad arkaysaan hadii aan idhaahdo halka x taala ku bedelo 0 tusaalahaan oo kale aan idhaahdo halka x taala ku bedelo 2 aan idhaahdo 2 square minus 4 far by 2 minus 2 xagga sare aan aragnay waa 4 minus 4 xagga hoosena waa 2 minus 2 therefore host horta muhiim ah host is zero soo baxsa limit kaas wuxuu noqonayaa limit aan jirin sadaradis uu noqdo limit jira oo existana wax la sameynaya xagga sare ayaa la furfuraya taa sare hadii ay furfurmayso waa la furfuraya hadii ay furfurmi weydo sidiis uu ku noqonayaa limit aan jirin marka laakiin hadii furfurmayso waa la furfuraya imiko ay furfurmaysa oo xagga sare wax noqonaysa x minus 2 iyo x plus 2 far by x minus 2 as x approaches to 2 therefore x minus 2 x minus 2 bay iskoosanaya dibadna halka x ta keliya tunba 2 ku bedelaysaa waxay noo soo haraya 2 plus 2 dibadna ugu dambeyn waxaad helaysaa 4 way tusaaleheena labaad waa x square waa tusaalaha example ka halka inoo yaala example 2 waa x square minus x divided by x as x approaches to 0 iyadana sidoo kale haddaan halka x ta ku bedelna 0 wuxuu noqonayaa limit aan jirin not existent buu noqonayaa markaas uu noqdo limit jira waa inaad iyadana factorize karaysaa waa la isireynaya marka wax laga saarayo common factor imika xagga sare ayaa furfurmaysa xagga sare waxa laga saarayaa x maadaama x wadaagaan dibadna waxay noo soo harayaa x minus 1 divided by x baa hoostana inoo soo harsa as x approaches to 0 ba meesha inoo taala dibadna labada x way iskoosanayaan waxay noo soo harayaa x minus 1 as x approaches to 0 x markaad marku bedesho marka 0 waxa kuu soo harayaa waa minus 1 marka limitka qiimo yeelanaya way tusaalaha saddexaad waa example kaasi wey x minus 1 divided by square root x minus 1 way tusaaleheena marka haddii iyadana sidii oo kale aad tidhaahdo halka x taalan ku bedelaya 1 waxaa ku soo bixi doona 1 minus 1 divided by square root 1 minus 1 waxay noqon doontaa 0 square root 1 way noqonayo waa 1 minus 1 marka waa 0 divided by 0 wuxuu noqonayaa limit aan jirin iyadana waan markaa dhinac kale uga wareegta dhinaca hadaba looga wareegaya waxa looga wareegayaa factorization ma noqonayso oo tan ma furfuranto ta hoostuna ma furfuranto arrintu markay sidaa tahay tirada radical kale labada expression ka weyn ayaa lagu sameeyaa rationalization waliba limitisku wuxuu kaga duwan yahay radicalku hadduu xagga sare yaalna rationalization baa lagu sameeyaa hadduu hoos yaan rationalizationku waxa weeye matalan waxaa lagu siiyey 2 divided by radical 2 maxaa samaynaysaa dhinac walba waanad ku dhufataa radical 2 xagga sare waa inay noqotaa 2 radical 2 hoostana laba radicalo isku mid hadday soo baxaan nambarka kelyin baa kuu soo haraya dibadna arrinta way furfurmaysaa jawaabta radical 2 bay noqonaysaa another example hadii lagu siiyo 3 divided by radical x plus 1 saaso kala haday tahay tirada conjugate-keeda lagu dhuftaa wax la yiraahdo conjugate ayaad ku dhufanaysa conjugate-keedu wax weeye haday tahay radical x plus 1 waxaad ku dhufanaysaa radical x minus 1 kaasa conjugate-kiisa laakiin waa inaad labada dhanba ku dhufataa labada dhinacba waa inaad ku dhufataa marka iminka tan waxa la sameynayaa conjugate-ka lagu dhufanayaa
oo maxaa la sameynayaa waxa la sameynayaa x minus 1 ka ayaa lagu dhufanayaa tiradan hoosta taale radical x minus 1 ka ayaa labada sax ka sare xag oo sabar lagu dhufanayaa ee hoosta waxa inuu yaala x minus 1 divided by radical x minus 1 soo ma labada dhanba wax laga dhufanayaa labada dhanba tirada conjugate-keeda conjugate-keedu waa maxay waxa weeye square root x minus 1 square root x plus 1 halka minus 1 plus laga dhigay divided by square root x plus 1 halka aad u fiirso hadaba tasare iyadu aan conjugate kan lahayn ha furfurinaysa ku daa toos u baa furfurasa mesela tasare waxay noo tahay x minus 1 lagu dhuftay square root x plus 1 divided by tan hoose weyn furfurayna oo maxaynu sameynaynaa radical x minus 1 iyo waxaan isku dhufanaynaa radical x plus 1 way radical x ku dhufo haddii laba radical isku mid la isku dhufto x unba tirada dhexdunba ku soo hareysa haddana radical x plus 1 ku dhufo waa plus radical x minus 1 radical x ku dhufo waa minus radical x haddana minus 1 1 ku dhufo waa minus 1 dibina labadana isku sanaya dibina meesha maxaa kaaga soo haray x minus 1 baa ku soo haray marka halka host waxa ku soo haray x minus 1 kuna xisaabtan oo as x approaches to 1 baa meesha ku taala marka wax isku san doona x minus 1 iyo x minus 1 gibi marka xisaabtaadi waa limit x wax ku soo haray gibigeedii radical x plus 1 radical x plus 1 radical x plus 1 as x approaches to 1 hadda x di 1 waad ku bedeli kartaa marka waa radical 1 plus 1 radical 1 waa 1 un 1 plus 1 maxay ku soo baxaysaa 2 saasi marka kugu furfurmasa tusaalaha u dambeeya afraad waa radical x minus 2 divided by x minus 4 as x approaches to 4 okay tan laftirkeeda waa dareemi karaysaan radical x minus 2 divided by x minus 4 as x approaches to 4 haddii barta x taynu ku bedelno 4 4 minus 4 waa 0 limit kaas wuxuu noqonayaa limit aan jirin not exist talabada labaad waxay ahayd inaynu furfurno factorization waliba inaynu isireyno tirada sare expressionka sare iyo expressionka hoose labada tibxood mid isireysmaya ma jiro maxaa la sameynayaa waxaa la sameynayaa saan horow sheegnay rationalization with multiplying conjugate rationalization baa la sameynayaa waxaana lagu dhufanayaa conjugate ka daba tirada la qaadanayo ama tirada hoose mise waa sare mar walba wax la qaadanayo radical ku saaran yahay haddii square ay tahayna ta square ka weyn leh imika radical ku wuxuu saaray radical x buu saaray marka taas aynu qaadanaynaa marka waxa la oranayaa limit as x approaches to 4 waxaynu haysanaa waa radical x minus 2 divided by x minus 4 dhinac walba waxa lagu dhufanayaa radical x plus 2 ee conjugate-keedu waa halka minus ku plus laga dhigo divided by radical x plus 2 labada dhinacba iyadu baa ku dhufanaysa marka tan aan marka radical-ka iyadu lahayn ee lagu dhuftay conjugate-ka ha furfurina sideedu ku daa tasare laakiin furfur marka maxaan furfurayna radical x minus 2 iyo waxaan furfurayna radical x plus 2 waxaan soo baxay radical x ku dhufo waa x kaliya radical x 2 ku dhufo waa plus waa plus 2 radical x haddana minus 2 radical x ku dhufo waa minus 2 radical x minus 2 plus 2 ku dhufo waa minus 2 square waa 4 marka labadani way isku sanayaan waxay noo soo haray x minus 4 bay noo soo haray then marka aan leenahay xagga sare markaynu furfurnay waxay noo soo haray x minus 4 hoostana waxay noo yaala x minus 4 times radical x plus 2 marka waxa isku goosanaya x minus 4 iyo x minus 4 waxay noo soo haraya 1 divided by radical x plus 2
as وانا limit limit as x approaches to 4 بمشون واحد. therefore وحنا نغني ساعة مركينو هالك x تعالى 4 كبدلنو 1 4 by radical 4 plus 2 equal radical 4 وينو قرنا 2 مركا 1 4 by 2 plus 2 جوابتين و 1 4 by 4 واي واي بسم الله أقدم بين واحد كده إذا بلا ضاع أفرتاح بدود إنك استد مدني يربو ربوري هي محوكا تراي قري إما كحب بدو غور يسوع كله تاني هين تيار إنك السيو هذا هو سي ها إكس تاكو بديش هو سي ها تجاي بورتا هذا تري كو بديشو سيرو بنغني هو استمر دي سيرو نغني سو مفر وح نغني يا not existent مركز أنا نغنين وفر فريسا factorization بوات كو يغسا وحي سي رسمي يكو مجرو دبين نا حق الصاري اياد rationalization كو سمعين سا حق الصاري x plus 1 كاب مد حال نمبر مبادك سو قادي سا minus 2 x plus 1 minus 2 كونش جيد كيدوا x plus 1 plus 2 تانو كالي هوستا دان ونكو بدلو سيرو بينا غنو غنسا بركا واينات فرفورتا يدن واحد فرفورة يسا واحد كنت جيت كواد غادي نسا 2 بلاس سكوير رود اكس سكوير بلاس 1 سي دو كالي و اكس سكوير بلاس اكس ماينس اكس ديفار باي 1 ماينس اكس ماينس 2 هداد هالكا اكس باي تالكو بدشو ماينس 3 ماينس كي ماينس كان اسكو سن دونو بلاس بين غن دونا 1 بلاس 3 بين غن سا 1 بلاس 3 نوا 4 4 نفوت كادي لغا سارو و 2 2 ماينس 2 وسيرو هوستي مركا سيرو بين غلصة مركا واحد كو قصبان تايينا rationalization سميسو لكن حق سارنا ودي سرين سواد فرفوريسا لاباتي رو مركا لسكو دفتو ماني سيكيسا هدي اللي سو جيانا وانا طبعا و 2 يا 3 وان و 2 يا 3 و اد على مدى ماينس كسينا سو توغا هدا سكو دفتو وان ماني سيكيسا دي سو جيسا نوا بلاس وان مركا واحد كو نغان x ماينس 2 يو iyo x plus 3 wadu kala saari doonta xagga aan taasi haddana inta ku istaagmeysa ee tan hoostana waxaad ku sameyn doonta rationalization oo square root 1 minus x plus 2 ba conjugate ku noqonaya dibna wad furfuraysa marka saasad wadsan insha Allah ta'ala assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.